magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wabiga Shabeelle uu biyo keenay dadweynaha ku nool magaaladaasna ay si weyn u soo dhoweeyeen biyaha uu keenay wabiga. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Jowhar. iyadoo muddo laba bilood ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan arkin biyo dhexmaraya wabiga Shabeelle ayaa maanta mar kale waxaa wabiga Shabeelle lagu arkay biyo uu sido, iyadoona shacabka ku nool magaalada Jowhar ay soo dhaweeyeen. Waxa aana kula kulmay wabiga Shabeelle bartamaha uu ka maro magaalada, iyagoona ii sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale dib ugu soo laabto wabiga Shabeelle magaalada Jowhar. waxaana jirtay maalmihii ayna soo dhaafnay abaaro xoogan oo ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo shacabka ku nool magaalada ay sabab ugu dhigeen biila'aanta wabiga Shabeelle. waxaana sidoo kale diyaar garow xoogan ay ugu jireen in mar kale ay beertaan beerahooda, iyagoona ku faraxsan dib u soo laabashada wabiga Shabeelle. halkan waa xintada wabiga Shabeelle, islamarkaana kala hagisa biyaha wabiga Shabeelle iyadoona u kala qaybisa beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Tan Jowhar. waxaana kula kulmay caruur aad u yaryar, kuwa oo ku qubaysanaya xilliga aan booqanayay xintada dhexdeeda. waxayna ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta mar kale ay ku damaashaadaan wabiga Shabeelle, xilli maanta ay ahayd maalin Jimco ah, isla markaana shacabka ku nool magaalada gaar ahaan caruurta usoo dabaal tagaan iyagoo doonaya in ay ku damaashaadaan biyaha wabiga Shabeelle. shacabweynaha ku nool magaalada Jowhar ayaa hadda waxa ay wadaan diyaar garow ku aadan tacabka beeraha, iyadoona xoolo dhaqatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo dhaweeyeen dib soo laabashada biyaha wabiga Shabeelle. waxayna sheegeen in maalmihii ayna soo dhaafnay noloshooda ay ahayd mid aad u liidata, isla markaana hadda ay rajaynayaan in mar kale ay tacbadaan beerahooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.